muqaalku waxa uu ku bilaabmaya gabar yar oo lagu magacaabo Luzia, waana gabar aad loo ilaaliyo loona kolkooliyo, waxaana dhalay sarkaal ka tirsan ciidamada Bilayska. Sarkaalkani oo lagu magacaabo Barkaash waxa uuna ka soo qayb galay xafladda gabadhiisa. Bandhiga laki aad ayuu u fiicnaa, aabo Barkaashna waxa uu aad u jeclaa gabadhani maadaama uu iyada keliya haystay. Maalinka dhalashadeeda ayuu alaab qaaliya u soo gaday, isla markii Luzia waxay aragtay gabar kale oo ay daris yihiin, waxayna aabaheedii ka dalbatay in lacagta alaabtani qaaliga uu ugu soo gado inuu gabadhaasi waxbarasho uu ku geeyo. Barkaashna sidii ayuu uga aqbalay dalabka gabadhiisa. Sidoo kale waxay lahayd adeero oo ay daris yihiin. Hadda 12 sano ayaa ka soo wareegatay gabadhiisii, lakiina waxay noqotay mid kortoy. Maalinka dhalashadeeda ayuu u ballan qaaday in sanad ka dambe uu wax cajiib ah uu tusi doono. Dhinaca yeeshadka muuqaalka xiga ayaan aragnaa qolyo burcada, waxaana kooxdani hogaamiya nin lagu magacaabo Devra. Devra walaalkiisi ayuu ciidamada Bilaysku ay soo xireen. Devra walaalkiisi rag ayaa isku dayay inay dilaan, balse Devra aad ayuu walaalkiisi u jecel yahay, waxauna sheegay inuu mar walba uu difaaci doono. Barkaash oo markaasi ahaa sarkaalka ciidamada Bilayska ayaa arrinkani loo sheegay, waxa uuna bilaabay inuu Devra walaalkiisa gacanta ku soo dhigo. Sidii u bursanay ayuu dukaan ku dhuuntay, sidoo kale Lucky ayaa meesha joogtay. Barkaash ayayna markii u tilmaamtay halka tuugu uu joogo, isla markii waxa uu bilaabay inuu meeshaasi ku toogto. Sarkaalka ciidanka Bilayska waxaa soo gaartay in Devra walaalkiisi la dilay, Devrana aad ayuu uga murugooday, waxa uuna go'aansaday inuu walaalkiisa ka argudanayo, waxa uuna bilaabay in sarkaalka gabadha uu soo afduubto. Barkaash ayaa meesha yimaaday isagoo baadigoob ugu jira inantiisa, laakiinse markaasi Devra ciidamo badan ayaa meesha u joogay, waxa uuna bilaabay in dhammaantoodii uu amro. Askartii kale ee meesha joogtayna iyaguna waxay ku taliyeen in markaasi uu gabadhiisii la baxsado. Dhammaan askartuna cidda keliya eed badbaadinayaan waa Barkaash gabadhiisa ee Lucky. In badan oo askarta ah ayaa maalinkaasi halkaasi ku dhimatay, balse iyaga oo markaasi keynta gali raba, isla markiiba Devra ayaa waran qabtay, waxa uuna bilaabay inuu caloosha ka geliyo Barkaash. Barkaashna gabadhiisii Lucky ayuu ku amray inay meesha si degdeg ah uga baxsato. Liisi sida ayay ku carirtay, aabbe ayaana difaacay in gabadhiisii aan la dabagelin, laakiinse Devra maalinkaasi isu xun ayuu sarkaalkaasi meesha ugu dilay. Shadka xiga ee muuqaalka ayaa u go'aya nin lagu magacaabo Raja the Great, balse ninkani Raja gani wanaagsan waa nin camoolo ah, laakiinse waddo kasta ayuu kala garanaya, si nidaam ah ayuuna u yimaadaa gurigii. Raja gani wanaagsani hooyadiisi waxay ka tirsan tahay ciidamada Bilayska. Maalinkii dambe ayay bilowday inay uga sheekeyso waxa ku dhacay taliye Barkaash, iyadoo weliba u sheegtay sida xun taliyahaasi loo dilay iyo in sidoo kale uu dhalay gabar lagu magacaabo Lucky. Lucky ayaan aragna amnigeeda waxaa la wareegay ciidamada Bilayska, laakiinse halkani ma ku nabadgelayso, waxayna go'aansatay inuu u wareegto magaalo lagu magacaabo Drilin, waana magaalo yar oo ay joogto saaxiibteeda. Waxayna kadib maamadaasi ay ka codsatay wiilkeedi in gabadhaasi uu badbaadiyo, waayo gabadhaasi aabbaheedii maalin anigoo garab u baahan, waana maalinkaad adigu dhalanaysay, ayuu u caawiyey. Sababtaasi la ajligeed adigana waxaa waajib kugu ah inaad gabadhani markani aad badbaadiso. Maalintii xigtay ayay sarkaalka u wada yimaadeen, markaas sarkaalka waxaa loo sheegay in ninkani camoolaha uu gabadhani amnigeeda sugayo, laakiinse dhammaan saraakiisha oo dhammi arrinkani qosol ayay ka dhigteen, balse gabadhani meel kale ayay soo martay, ninkani xaaskiisi ayay ka soo martay, waana loo ogolaaday. Balse Raja markan waxaa laga dhigay in askarta gabadhaas ilaalinaya inuu cuntada u kariyo. Maalintii xigtay Lucky ayaan aragnaa oo tuuladani iska joogta, sidoo kale Raja iyo saaxiibkiisi ayaa halkani u soo socda. Markii ugu horreysay muusigadani ayuu maqlay oo uu ka daba yimid, balse gabadhani ma qaabileen. Habeenkiina ciidamada ayaa gabadhani meel kore kala socday, xitaa tuuga gale waa la qabanayay si gabadhani amnigeeda loo sugo. Dhinaca kalena Devra ayaan aragnaa meel kasta ayuu gabadhaasi ka baadigoobay, laakiinse ilaa hadda gabadhan ma helin. Devra kooxdiisi waxaa ka tirsan nin la shaqeeya sarkaalka ciidamada Bilayska, kaasoo u soo gudbiya warbixin kasta iyo in sidoo kale gabadhani la ogaaday meesha ay joogto. Raja ayaa subaxdii dambe bilaabay inuu gabadha uu dabagalo, laakiinse iyadu waa ay ka diiday, iyadoo u sheegtay inaysan wax farxadda aysan haysan.
isaguna waxa uu isku dayay siyaabo badan oo uu uga farxiyo laakiinse ilaaha dirkuma uusan guuleysan dhinaca kale deefar ayaan aragna oo la kulmay wasiirada sare waxa uuna rabaa inuu ka qayb galo doorashada habeenkii raaja uu keligii jooga ayaa waxa uu bilaabay inuu hooyadiisi la sheekaysto sida fiican oo uu la hadlayna waxaa markaas u timaaday lakii lakii ayaa markaas wax ka weydiisay arrimaha qoyskiisa isna waxa uu u sheegay aniga cidda keli ee isoo kirisay waa hooyaday aniga maalinka camoolo noqdayna aabbahaygu waxa uu rabay inuu ugu daro xeryaha qaxootiga laakiinse meeshaasi hooyaday ayaa diiday inay ii doorto iyad ayaana go'aansatay inay i koriso sidaasi ayuun aabbahaygii maalinkaasi iiga tegay anantaala kishmi ayaa bilowday inay markaasi toobar buuxa ay wiilkeedii siiso si uu wax walba u kala garto subaxdii dambe deegaanka ay joogeen munaasabad yar ayaa ka dhacaysa halkaasi qolyo t v ayaa joogay sidoo kale t v-gu waxay markaasi qabatay sawirka lakii deefara ayaan ku soo dhow inuu t v-ga arko laakiinse islamarkii sarkaalka ayaa raaja soo wacay waxa uuna u sheegay in gabadhaasi t v-ga looga horleexiyo sidii ayaana loogu guulaystay kadib maalinkii dambe deefara ayaa soo ogaaday ninka musuq maasiiqiista ee kooxdani ku jira ninkii bilayska la shaqaynayay ayuuna bilaabay inuu si xun u dilo waxa uuna uga cagajugleeyay taliyaha inuu ka badbaadiyo lakii waayo hadda waa la soo ogaaday halka ay lakii ku sugan tahay sarkaalkaana waxa uu u sheegay adiga hadda basboorkayga kuu diyaariyay hadda waxaad aadaysaa dibadda balse raaja ayaa sheegay wakhtigani laguma jiro wakhtigan annagu carari lahayn sarkaalkiina waxa uu u maleeyay in ninkan uu weli ciyaarayo waxa uuna gabadhii ku amray inay baabuurka ay soo fuusho halkani ay ka tagaan balse jidka dabin ayaaba loo dhigay ciidamo badan oo ka tirsan ciidamada deefara ayaa meesha joogay halka ayaa lagu soo weeraray askartuna aad ayay u koobnaayeen dhammaan askartiina waa la wada qabtay sarkaalkiina waxa uu ku tilmaamay inay markaasi lakii ay cararto laakiinse raaja ayaa ku yidhi adigu ma aha wakhtigani wakhtigaad carari lahayd arrinkan ayaa geesinimo ka qaaday oo ay go'aansatay inay meesheedii ay taagnaato raajaagii wanaagsana ayaa meesha yimid waxa uuna u sheegay haddiiyo wixii ka dambeeya carari mayseed marka ciidamada cadowga ayaa soo weeraray waxaana cajiib noqotay sida wanaagsan ee u dagaalamayo raaja raaja waa nin indhoola laakiinse waxaa toobartay hooyadiisii anansaala kishmi laakiinse qof walba markaasi layaab ayay ku noqotay heerka dagaalka ninkani indhoolaha ah sidaasi ayuuna cadowgii maalinkaasi lakii soo weeraray dhammaantoodii ku wada dilay dhinaca kale deefara ciidamadiisii markii lasoo wada dilay aabbihiis ayaa waxa uu garan la'yahay siduu wiilkiisii ugu sheegi lahaa in nin indhoola uu raggaano dhammi soo laayay markii loo sheegay in arrinkaasi waxa uu ka dhigtay mid madadaalo ah halka dhinaca kalena gabadhii waxay markaasi dalbatay inay iska joogto ninkan ayaana sugaya amnigeeda maalinkii dambe ayay timaaday guriga adeeradeed waayo maanta waxaa soo dhow wakhtiga dhalashadeeda waxayna u timaaday sawiradii guriga yaraanteedii ee ku dhejisay oo hadda laga wada fujiyey isla maalinkaasi dhalashadeeda waxaa yimaaday nin kale kaasoo wada dhowr gabdho ah waxa uuna ugu hambaliyey in maanta ay tahay dhalashadaada waxa uu sidoo kale xusuusiyey ma jirtay aabbahaagii ballan uu horey kaaga qaaday maanta way wakhtigooda dhammaan gabdhahan aad arkaysidna aabbahaagii ayaa waxbarashada ka bixin jiray maalinkii aa yareed oo aad hal gabar ka codsanaysay ayuuna gabdhahan gedigoodii uu waxbarashada ka wada bixiyey sidaas ayayna ugu farxday waxaana la inu tusayaa wanaagga aabbihii hore ee barkaash maalinkii dambe ciidamada cadowga oo uu deefara hogaaminaya ayaa guriga yimaaday si uu gabadhaani u kaxaysto laakiinse isla markiiba dhawaaqa codkeedii waxaa maqlay raaja raaja ayaa gabadha dhinaciisii u soo wareejiyey waxa uuna qof kasta ku amray inuu meesha iskaga tago ushiisa sidoo kale waa hub seef ah oo uu ku dagaalamo isla markiiba ninka ayuu qoorta kaga qabtay sidii ayuuna ku cabsigeliyey waxa uuna ku amray inuu meeshan iskaga tago deefara aad ayuu u yaaban yahay waayo waxaa mucjiso ku noqotay ninkan indhoolaha sida layaab kale oo u dagaalamayo isagoo sheegay wakhtigu aniga qoorta mindida iiga hayay waxaan dareemayay cabsidii ugu badneed markaasi maalinkii dambe iyaga oo suuqa jooga ayuu askar badani uu soo kaxaystay laakiinse markan dabin kale ayuu u degay hooyadiisi ayuu sidoo kale meeshaas ku soo afduubtay hooyadiisi ayuu bilaabay in gacanta laga dhaawaco waxa uuna u sheegay amaba hal qof oo keliya ayaa badbaadin kartaa markaa gaarigii ay wateen ayuu qalab yar ku xiray kaasuu dhawaaq u sameynayay oo uu bilaabay inuu dabagalo ilaa markii dambe uu yimaaday meesha hooyadiisi ay ku xidhnayd markaa hooyadiisi ayuu bilaabay inuu u qayliyo anantaala kishmi oo socsan ayaa kacday oo bilowday inay sharqan wiilkeedii u sameyso sharqantaasi ayuuna maqlay oo uu yimaaday goobta hooyadiisii ku sugneed cadowgii meesha joogay oo dhammi ayuu dhammaantoodii
ودي ودلاي او سو بدبال سدي هو يدي لكيس الها در حل قف كلي ايا او دمان وانا لكي مركا ديفر ايو عي او وشاقي انيقا هدا وان كوسا سعدا كدبنا قوبتي ايو يمادي لكيس دبن ايو هوري او دقي قوبتو او دمي ايونا نلك كبختي اي لما برو عدي ميشي جوقتين هدا وحبو اي اركوا ايان مركا سو حاقو بلاب انو سيدو مشال رقان او قفا ايدي استو سيدي ايونا قبدا سكوسو بدبادي اي سيدو كلاميشا سعدين ايو ككيني سيد ديفر هدو لوحيرا وانا عدين تاوقتي ديفر او مقدو كتوري انو رق بدن حلكاسي كلا اي اسلام رهان تاو حاو بلاب انو بوتي انا ثالة كشمي ايا بلودي وح عدين اهلو من بحنا كاني ويل كيجي او قر ايا كفلان ميشانا لكي ايا قوبتو يميد حدا راجايا سيدو كلا ديفر ايا وحي بلابين اني ودا دقالبان ديفر لفتر كيسي ما اهانين حوليارا لكن سدبن ايو ادقي وايو او اقيا ان نكن او شرقنتو كو دقالمو بوق بدن ايا سميين اسحاب تيسا سيدي ايان اسلام راهان تاه راجا مركاسي سحن لوغو قراعي الى مركي دن بحال كاسي كسو حايا هو يد ايا بلود اني مركور على عاشو لكن سوحي او شاكت ارين كني وقرشاه ويلكيغا ويلكيغ وانقران ايا واني كوماندوس او اد او بوحا او حاونا مركاسي او قياسي وحكست او هريري سيالا سيدي ايا دعدي وحي هو يدي شيغي سرون ايا اهد اسلام مركي ورن ميشي يالا ايو سوقت او بلاب انو لوكتا كجليا سلسلة ايو قرطا كجحري وحاونا بلاب انو كرانتا ميشا كقبت سيا هدا وحاو نقضي متا بردران اسكير كي ايا ميشي ماد او وشاق ان ميشن كان هدا لصوت نميستر ايو حال كي ايانا ديفر لوغو توقتا ايا راجاقي واناكسانان سيدة ايو ابال كي لوغو دي او حد قدال كفولي ايا ساحي بيال اوكما سنتين داوشاد مقال كني اشالا وينوي مقال كن كي سيقاله اذن كي مهد سندي.